السلام عليكم، magacaygu waxa la yiraahdaa إفراح حسن. waxaan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Canada. halkan waxaa ka sheegayaa in aan aaminsanahay mashruucan la magacbaxay fursad fan oo runtii aan u arko, haddii aan Soomaali nahay meel kasta ay joogno, in uu yahay mid aan ka faa'iidaysan doono. waxaana aad ugu boorinayaa qof kasta oo Soomaali ah oo qaangaar ah meel kasta dunida ka joogo, gaar ahaan qurba joogta, in ay ka qayb qaataan oo la taageero mashruucan. إن شاء الله نوعد جينيا إن خير بدل ما وصل بحدود. السلام عليكم.